KNN kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa durida ka dhacay waa maalin salaasa taariikhdu ay ku beegan tahay 24ka bisha December sanadka 2019 waa maalinta 388aad ee sanadka waxana sanadkan ka harsan 7 cisho oo kaliya dhacdooyinka maanta oo kale durida ka dhacayna waxaa kamida maanta oo kale sanadkii 2006 diyaaradaha dagaalka Ethiopia ayaa duqeyn ka geystay magaalooyin ku yaala dalka gaar ahaan gobolada Hiiraan shabeelooyinka iyo mudug oo ay xilligaasi ka tirin jireen maxkamadaha Islaamka maalintaas waxaa bilowday dagaalkii ay ciidamada Ethiopia ay caawinayeen dawladda kumelgaarka ahayd la gareen kuwii maxkamadaha Islaamka sidoo kale isla maalintaas ra'iisul wasaare xilligaasi ee Ethiopia Meles Zenawi ayaa qirtay in ciidamadiisu gudaha Soomaaliya ka dagaalamayaan maanta oo kale sanadkii 2008 Maxamed Maxamuud Gacmo Dheere ayaa iska casilay xilka ra'iisul wasaarnimo oo uu xilligaasi u magacaabay madaxweynaha xilligaasi ee Soomaaliya Allahu naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed maanta oo kale sanadkii 1939 ciidamadii boqortooyada Ismaaliyiinta ayaa kuwii Beershiya ka qabsaday caasimadda dalka Ciraaq ee Baqdaad maanta oo kale sanadkii 1914 diyaaradihii dagaalka ee Jarmalka ayaa markii ugu horeysay duqeyn xoog leh ka geystay caasimadda Ingiriiska ee London xilligaas waxaa socday dagaalkii koowaad ee adduunka maanta oo kale sanadkii 1919 dalka Liibiya ayaa madaxbanaanidiisa ka qaatay Ingiriiska oo haystay waxaana talada la wareegay boqorkii loo oran jiray boqor Idris maanta oo kale sanadkii 1966 dayax gacmeedkii Luna 13 ayaa ku duldegay dayaxa sawiro ayuuna ka soo qaaday maanta oo kale sanadkii 1927 xukuumadii xilligaasi ee waqooyiga Vietnam ayaa diiday inay wada hadal la galaan dawladda Mareykanka oo waagaasi ay ciidamo Vietnam ka joogeen ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 1997 ciidamadii Soofiyeedka ayaa ku duulay dalka Afghanistan iyagoo taageeray dawladda xilligaasi gudahan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waayay intaas